ciidamada ka tirsan gumadooska Danab ayaa la wareegay deegaanka Gamboole oo qiyaastii 100 km dhanka galbeed kaga xiga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida GTN TV ay wararka ku helayso, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan Danab ayaa saaki gudaha u galay deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, kadib markii ay iskaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ogaaday in ciidanka Danab ay ku soo wajahan yihiin Gamboole iyo deegaanada ku xiran. Dadka deegaanka Gamboole ayaa sheegaya in ay jireen wax dagaal ah oo ka dhacay deegaanka maadaama ay Al-Shabaab iskaga baxeen ka hor inta ciidanka dowladda aysan soo gaarin. Gamboole ayaa Al-Shabaab waxay u ahayd goob istaraatiijiyada, isla markaasna waxa ay ku lahaayeen saldhig iyo maxkamad weyn oo dacwad u kala qaada jiray dadka ku nool Jowhar iyo deegaanada ku dhow. Barqadnimadii maanta ayaa ciidamada Danab ee Gamboole galay ay dib ugu soo baxeen dagaal la'aan. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa ka gaabsaday ka hadalka howlgalka ciidanka gumadooska Danab ay ka sameeyeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Weerarka Gamboole ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii la soo dhaafay ay Al-Shabaab weerar ka geysanayeen waddada u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar oo tiro dhowr jeer ah ay weeraro dhabagal ah ka geysteen oo lagu dilay askari ka tirsan dowladda iyo kuwa Amisoon gaadiid dagaalna lagu gubay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa culays militari soo saaray gobolka Shabeelaha Dhexe muddooyinkii u dambeeyey, waxaana dhaqdhaqaaq militari iyo cabsi laga dareemayaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar maalmihii u dambeeyey, haba ugu darnaatay xilliyadii habeenkii. Cabdixiis Xasan Mucallin Fooliyeere, wararka GTN TV, Jowhar.